madaxweynaha la doortay ee dalki iran masuud bashigshian ayaa shalay markale xaqiijiyey taageerada jamhuuriyada islaamiga ah kooxda xisbullah ee dalka lubnaan wuxuuna cambaariyay ficilada gurcan ee israel ka wado daanta galbeed kana dhan ah falastiiniyanta bayaan uu soo saaray madaxa ururka xisbullah xasan nasrallah oo lagu soo daabacay wakaalada iran ayaa waxa uu ahaa mid kamid ah hadaladii ugu horeeyey ee siyaasada arrimaha dibadda ee kasoo baxay basigsian tan iyo markii uu ku guuleystay doorashadii ku-celiska ahayd ee jimcihii tahraan waxaay taageero dhaqaale iyo mid militari baax siisaa xisbullah taasi oo lagu soo abuuray hindisaha ilaalada kacaanka islaamiga ah ee iraan kadib markii israa'il ay dulmartay bayruud kunsagaal boqol labai sideetankii intii lagu jiray dagaalkii sokeeye ee lubnaan isagoo tixraacaya xisbullah iyo kooxaha xulafada la ah basigsian waxa uu yidri taageerada wax iskacaabinta ah waxay salka ku haysaa siyaasada aasaasiga ah ee jamhuuriyadda islaamiga ee iiraan waxa uu sheegay in uu ku kalasoon yahay in dhaqdhaqaaqa iskacaabinta ah uu joojin doono siyaasadaha dagaal doonka iyo dembiyada israa'il ay ka wado gdaanta galbeed ee gaza halkaasi oo israa'il ay sagaal bil oo dagaal ah kula jirtay kooxda xamaas tan iyo markii uu bilowday dagaalka khaza xisbullah iyo isra'il ayaa si maalin la ah isku wadaarsanayay gantaalo isagaga gudbaa xuduudaha taasi oo caalamka taa ka abuurtay cabsi ah in dagaal weyn uu ka qarxo karo gobolka horaantii isniintii afayeenka wasaaradda arrimaha dibadda iran naasir kanaani ayaa sheegay in tahran aysan ka waaban doonin taageerada qaranka lubnaan isra'ilna waa in ay ka warqabto cawaaqibta fal kasta oo halis ku ah oo ka dhaca gobolka gaar ahaan midka ku waajahan lubnaan basitian oo isbedeldoon ah ayaa doorashada madaxweynaha iran kaga adkaaday saciid jalile muxaafid weyn ah horeyna wuxuu ahaa xaajoodihii nukliyarka iran kadib markii uu shil diyaaradeed oo helicobtar ah ku geeriyooday madaxweynihii iraan ibraahim raisi codaynta kadib wasiirka arrimaha dibadda ee israel ayaa sheegay in natiijada doorashada ay tahay mid fariino cad oo ku sabsan baahida isbedel doonka iyo mucaaradka oo ka imaaneysa shacabka iran sabtidii nasrallah ayaa u hambeliyeeyey masuud basisian guushii doorashada wuxuuna adkeeyey doorka tahraan oo ah taageerada xoogan ee kooxaha iska caabinta ee gobolka c b a mqiho